joog ah oo ka nimid Yurub. Maanta Hargeysa aanu diyaarad kaga soo wareegnay, arigaabayna keentay alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Meeshii dhistan iska badan la soo socon jiray in yarbayna soo qaaday. Marka waxaan idin leeyahay waa guul iyo gobonimo dhallinyarada iyo dadka ka shaqeeyana waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Reer arigaabana waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan inay idinka soo qayb gashaan oo diyaaradda ogaataan inay wiiggii maalin imanayso insha allah. Waqtiga samarkana insha allah la kordhin doono, la badin doono. Marka wayna saa ula socotaan, waana maaragtay guul iyo gobonimo cirgaabo usoo korodhay. Marka waxaan leeyahay kastamar wayna la socdaan oo lasoo badiyo insha allah. Marka waa horumar gobolka iyo dalka iyo qurba joogta iyo cid walba u dana weeye. Marka waxaan idin leeyahay de sidaa u ogaada annuna habi baanu ku nahay sidaa noo keenteena wanaagsan quruxda badan. Roobkiina waa daayo, garoonkii roob helay oo barwaaqo ah ayaanu maanta kasoo dignay alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadaa iskale. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.